kulanti waxaan wanaagsan daawada dhigaystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xog doonaad kala sarteen beeshka kutubka caasimada jaamacad xadiin sajin aniga ah wareer maataraq waxa ku beegantaa 14 bisha koowaad 2020 qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg madaxweynaha galmudug axmed ducaale geeli xaaf oo xil ka qaadis degdeg ah ku sameeyay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan galmudug iyo xiisad culus oo cirka isku shareertay sidoo kale inta barnaamijkeena socodaad ku maqli doontaan siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda magaalada gaalkacyo oo gaaray halkaas iyo dhismaha maamul kale oo galmudug ah socda qodobadaas iyo qodob kale oo xiisad ku maqli doontaan socod barnaamijkeena xog doon imikana kusoo dhaal isaga faahfaahsan siyaasiyiintii ugu badnaa oo gaaray magaalada gaalkacyo dhismaha maamul cusub galmudug ah oo socda waatan warbixin ku saabsan bismillaahir rahmaanir rahiim walaal saad oo taaga shalay wax la ilaamiyay soo-socodada laba soo qaadaha dowladda galmudug in tala degdeg la isugu yimaado la tashado ayaa galmudug laga tashado calaaf hore loo sameeyo galmudug markaasi looga tashado iyo dowlad goboleedkeeda yaan meesha u yimid dadkii odayaal dhaqmeedka ahaa oo arrinta loo diiday iyo xildhibaanadoodii wax ogii dhammaa qay kamid wa ila socotay xildhibaanadeedii yuhadeedii marka adigu wati waxaan hogaaminayay ilaa xawaaray soddon iyo shan sabloood baan hogaaminayay oo golayaasha dowladda iyo odayaal dhaqmeed iyo maxay marka inta oo wafdi ah ama dad kala duwan ah oo gaalkacyo isugu tageen way qaban doonaan goboleed baan dhisanaynaa hadii aan leenahay oo isku tashi hadii aan leenahay oo galmudug baan dhisanaynaa galmudug waa dhisteen wayna dhisan tahay mid kale miyaad ka barbar dhigaysaan may waxba kamaanaa dhisan middaan la magacdhisay shalay waa shaqlay waxay ku sugan tahay inay ka qarsoon tahay laba arko dad marka ashkaas oo gaara oo aana duuray hadda dan oday aan gala laakiin saxadooda may u arkeen laakiin waxa loo dhisay waxa laga leeyahay midnama jiraan galmudug annaga naga tirin oo aan dhisanay magaca galmudug annaga la baxnay annagaa dhisanay haddana annaga galmudug dhiseyna waa rajoognaa haddii aan la yidhaha waan dhisaynaa xal aan inta ahayn ma weysan sheekh ibraahim oo ah inaad galmudug kale aad dhistaan si aan ahayn waxma u wajihi weysan cabashadiinna xal kuma jeedinin meesha waxaa yimid laba sanatar iyo saddex xildhibaan baa yimid iyaguna inay dad gaara soo saartaan baa dowladda wakiil uga ahayd oo meesha u yimaadeen yaa lagala hadlaa marka dowladda inteeda kalena waxa loo yaqaano ayaga iyo waxay qooxa sheekh ibraahim waxay uga dhigatay galmudug inay dana gaara iyo ashkaaf gaara iyagana dantii loo dirikeeye unbay awoodda saareen adan galmudug galmudug dhibaato uma laabato waxay soo martay isjiijiid iyo duruuf adag waadna ka waraysaa maanta waxay joogtaa meeshii ugu habooneed oo laga qaban karay marka waxaa ku tashateen idinka inaad dumisaan oo meesha maanta la joogay inta hore looga sii socon lahaa dib loogu laabto adeer miyaadan dambi ka cabsanayn meesha u fiicnay xagee galmudug ka joogtaa aslo xaala firbay maraysaa meesha ugu liidatay galmudug maraysaa ma galmudug baa xoog iyo maroqti ku soo dhisantay annaga galmudug oo xoog iyo maroqsi ku timid uma jeedna waxaa u jeednaa galmudug oo isijiid iyo wadahadal iyo duruuf dheer kadib hadda meel gacan laga qaban kara taaganaa u jeednaa adar waxaa la yidhahdaa saaxib beyk adrowmaatihi baa la yidhahdaa guriga ninka ku jira sayaa laga weydiiya galmudug ayaa wasiir ah soo saxiixay saddex in saxiixay galmudug sila soomaali ku saxiixdaan ahay saddex hadii saxiixo cadaada mutigisa raggii saxiixaan ahay guriga gabokabrad wlisay maalin ka hor raggii saxiixay waana saxiixay baa lahaa anaa marka waxaan badaneed waxaga su-aasha galmudug oo tiraada galmudug xaalad marhaada heedi imid ay soo martay midda maanta ka warda middaan maanta ay ku jirto kalena weli arrin ma soo marinin middaan maanta ay ku jirta ayay aada leedahay weli sooma aysan marin ma noo sharixi kartaa dul istaag maxaa weeye waxaa weeye ashkaas gaara oo khibrad aqoon aqooneed iyo wax kale lagu soo xulanaa dala shaksi iyo inay hebel soo saaraan lagu soo xulay xildhibaan odaygii galabta casharkii baa odayaashii xilliga loo naxareeyey si qaar loo saraa garaacahayo loo lahaa la yeeli maayo ayaguna yeeli mayna lahayeen yaa galabta casharkii qaar kamid inta laga wareejiyey xilkii waxaa la yidhi adiga waxaad gasha lama arkee hebel baa saxiixaya waxyaalahaas marka waxa loo soo maray maaha marka hadiiba dhuusama reeb oo aan ognahay in laysku yimaa dhibaatadii laga soo maray ay sheekada ka dhacday oo aan kuu raaco gaalkacyo wax ka bedelay miyaad ka samaynaysaan haa qof walba qof la caburinayaan jirin qof walba waa imaanaya waxaa lagu iskutashi baa la yidhahdaa qof walba oo shaksiya iskutashi iyo inuu maaragtay danihiisa iyo imaan waxaa la yidhahdaa marista kale calaa zaadi khayrihi baalas wuxuu baa la yidhahdaa ninkii kala saarta jira gacanta ku hayo baahidiisa dheeraata marka maan rabnaa iskutashi ay leeyihiin qof walba inuu yimaado deegaanka yimaado
شيخ إبراهيم واحد مسؤولين تقص رئيس كم إذا هاي أهل السنة معمول كيها وحن مدة قريب كه ضد كذب كقل مذكشي ذي دوس مرب واتكو ريجتو عدد أول ريجتي مدة هكذا ضد واحد لقل مذو مدة كده سينا وإلى شرطة هذا ضدنا قال كعيا هذي حالة النوع صهين أو قل مذو هاي سال مش شرط ميع هذا في شيء لك في عمل جلو إنك سنستمع للصورة والجماعة القدومية اللي صدق البرانها نولد في الدنيا الكواح نقول شيء صدق بقول أسكري ما روح نقول شيء دوس مرهب شاهد في سلوكاري يلا قلاي الشيء سوري من تيا إن دولد فرقة ما راح يتعي وحاول شيء أنا هي دول جوز مخلي سينا سولو يواس هاي أنا صور نجي أنت جديد دنانا حد يلا يخبرين أو يقولنا صحيح أنا موجود في حضور هذي بعثنا خلاص وإن موجود رح way qaataa wixii xaqooda uu leeyahay waa soo laweeyay garmi markaan isla wasaaradii aan qabtay wasaaradda waxbarashada ahay kooxda iskuul ka badan waxa ay astiray sideed iskuul oo kiba boqol boqol yar waa dhis mid la duubay ka soo dhaw laakiin wixii waxa soo dhana wanaag waa qabtay hadda waa duminaysaa abeer gaar ka dhigay sadex oo galay waxbarashada maanka u dira garmi markaa tii tii baan ku leeyahay aan la hilmaani karin hadda waxa uu balay xildoon ma yahay bal kale lama yahay laakiin shakhsi aan rabno oo aan leenahay odayaasha iyo cuqaas halkaas lagu tirsanayo bees caalamku ay maareeyso saxaafadaas imaado ani badu wax loo diidi kara ma jiro oo iyo laba wato oo diidi kara ma jiro marka waa ku soo gabagabeynaya galmudug sanado badan ay jirtaa oo madna la dhisaya marna ay shaqeynayaan oo isjiidayaan intaasna wuxuu khilaafka ka dhamaan la yahay dhuso mareeb cadaado iyo galkacyo magaalooyinka galmudugna kaliya saddex laamaha maslaxadii u baahay dadkan qaar shabaab ah dhibaateeyay qaar burcada heesta qaar nolol kale aday ku jiraan ma waxa tarbtay ina mustaqbalkii dhalinyarada uu isjiid ku dhameeyaan adeer waxa la yiraahdaa ruqan ninkii lahaa saynta haya ma cadaal ilaada galmudu hadii la rabeen lahaa in la hagaajiyo dawladda madaxda ugu sareysa si la qodacada ka noqdeen dowladan waqtiga gelisay waxay gelisay qarash maalin iyo habeen waxa uu ogeeyay muddo dheer qaatay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dhuso mareeb joogan intaas waxay heleen la helay galmudug oo mid ah laakiin rag badan oo adeeg ku jirtay ka socon laa sida la sheegay ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ma rabo hadda inaan fargaar aan isku ku mudo waxaysan laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ra'iisul wasaaruhu ما waxaa leeyahay waxa ku seen qofka ma bacdu wuxuu ka tagay xal oo reeba sidoo kale wuxuu ka tagay laba kala tagay saddex nidaam buu kaga tagay deegaanka galbudiga dhaxliga dhismaha reeba iyo jiin mustaqbal waxay sameeyeen iyo dhowr iyo toban hadii la yiraahdo guddi farsamo lagu sheegay weydi dadka sida ay maanta ka yihiin waa hadal dawal digastaweyn waxaan ku joognaa qabi hore barnaamijkeena xogdoona imigana qodobka waxaan noqonaa madaxweynaha galmudug axmed ducaale gel xaaf ayaa xilka qaadis degdeg ah ku sameeyay gudoomiyaha degmada galkacyo iyo ku xigeenkiisa wuxuuna magacaabay gudoomiye iyo ku xigeen kumelgar ah xaaf ayaa gudoomiyaha kumelgarka ah ee magaalada galkacyo magacaabay saciid salaad cilmi isagoo maxamed cali xirsi u magacaabay gudoomiye ku xigeen sidoo kale madaxweynaha xaaf ayaa waxa uu kala diray golahii deegaanka ee magaalada galkacyo waxaana warqada ka soo baxday xafiiskiisa lagu cadeeyay in muddo 9 cisho ah lagu soo dhisi doono gola deegaan oo cusub isla warqada dan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha xaaf ayaa lagu magacaabay gudiga qaban qaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Galkacyo wuxuuna gudigaas ka kooban yahay 12 xubnood xilka qaadida gudoonka degmada Galkacyo iyo magacaabida gudoonka cusub ee kumelgaarka ah iyo gudiga qaban qaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka kontanaad faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay ahamiyadda ay degmada Galkacyo u leedahay dowlad goboleedka Galmudug markuu tixgeliyay xaaladda ay ku sugan tahay degmada Galkacyo isla markaana gudoonka degmada ay wax ka qaban waayeen amniga iyo horumarka degmada wuxuu xeeriyay qodobka koowaad xilka qaadida gudoonka degmada iyo kala dirida golaha deegaanka Galkacyo nambarka koowaad gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkii degmada Galkacyo madaxweynuhu wuxuu kala diray golaha deegaanka ee magaalada Galkacyo qodobka labaad wuxuu si kumeel gaar ah u magacaabay nambarka koowaad Saciid Salaad Cilmi gudoomiyaha degmada Galkacyo nambarka labaad Maxamed Cali Xirsi gudoomiye ku xigeenka degmada Galkacyo gudiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Galkacyo waxa uu magacaabay Axmed Warsame
عقال أويس شيخ أحمد جامع قليف أحمد شروع رضوان عبدي حكم عبد الله سهل آذن علمي محمد عبد الله ميرا فارح سهل محمود عبد الله عباس محمود محمد عمر شيخ عبدي محمد عبد الكريم محمد يوسف يو عبد القادر عبد الكريم محمود وحالو سو دسيا غول ديغان او عصب مدو 9 عشاء خير كان و هو دقن غليا marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waana uu saxiixay waata dawl ligistaal gudaan xansanoog barnaamijki xaq doonad kala socotay page youtube ka caasimada janaa federaan hadii page ku cusin subscribe no saara sawir baxnaan dambaa loo socotaan ma sanadin.